hay-adda horumarinta caalamiga ah ee mareykanka ee loo soo gaabiyo d f c ayaa ku dhawaaqday inay dib u dhigtay bixinta lacag dhan shan boqol oo milyan oo dollar taa oo ah deyn lagu maalgelinayay soo gelitaanka dalladda ae hormuudka ta ka tahay safaricom ee suuqa isgaarsiinta etoobia iyadoo sabab looga dhigay dagaalka ka taagan gobolka tigray xogayaha arrimaha dibadda ee mareykanka antonio blincon oo ah guddoomiyaha guddiga hay-adda horumarinta caalamiga ee mareykanka ayaa sheegay inay etoobia ka socdaan fala lidikua xuquuqda aadanaha etoobia ayaa in muddo ah raadineysay inay saami kamid ah shirkadeeda isgaarsiinta iibiso loolanka iibka -e oo la qabtay bishii juuni waxaa kasoo qeybgalay shirkado laga leeyahay wadamada shiinaha koonfur afrika jaban ingiriiska iyo kenya tartanka saami iibsiga isgaarsiinta etoobiya waxaa ku guuleystay شركة دو اي تاگر تهي ايه اد هور مرين تعالمي غمالية دا اي مرايكان ايه كا اس بدلا عشقالها اي توبيا اي وغد ودين احمد اي انسي واناك سنو داقن گلين سبابو اللي حدي دا حالا دا ها امني اي او